waa kuma ninka noqonaya madaxweyne ku-xigeenka mareykanka haddii donald trump uu ku guuleysto madaxtinimada dalkaasi donald trump madaxweynihii afartan i shanaad ee dalka mareykanka ayaa ku dhawaaqay ninka noqonaya ku-xigeenkiisa haddii uu ku guuleysto doorashada dalkaas ka dhaceysa isaga oo faahfaahiyey sababta keentay xulashadiisa trump ayaa tilmaamay in ku-xigeenkiisa uu noqon doono james david fency oo ah sanator laga soo doorto gobolka ohyo waxa uuna intaas ku daray inuu sameyn doono wax weliba uu caawin kara sida uu doorashada ugu guuleysto madaxweynihii hore dalka mareykanka donald trump ayaa dadka codeynaya ku beerla xusada in hadii uu guuleysto uu dalkaas ka dhigi doono mid mar kale sumcadiisa kadhex muuqata caalamka kana hortegi doona wax waliba oo dhibaato ku ah sida uu yidi haddii aan ku guuleysto madaxweynaha mareykanka waxaa ku-xigeen ii noqon doona james david finsy waxa uu sii wadi doonaa inuu sii wado inuu dagaalanka dastuurkeenna waxa uu garab istaagi doonaa ciidamadeenna waxa uu sidoo kale samayn doonaa wax waliba uu awoodi karo uunu ku caawin karo amerika ayuu yiri trump oo ku daabacay bartiisa bulshada ee lagu magacaabo tath fency waa sodoni sagaal jir waxa uu safka hore kasoo galay xubnaha sida weyn u dhaliila siyaasada donald trump sanadkii amarkii uu ku guuleystay xilka madaxweynaha waxa uu james david ahaa dadkii sida weyn u mucaaradsanaa donald trump internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay labaatan megabitr أين لا سعدان رسيف رأي كجران إنك بضن أفر أو كنال يبقو دقيقة أو أه كو البلاجة